اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العالي الغدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك يا لطيف. فصل هذا كان فاصل ويه في مسائل منثورة مسائل منثورة أهل فرديي أيو أفصليهي. لا يفضر الصائم صائم كما أفريو بوصول شيء شيء غارديس كما أفريو إلى جوفه جوف كيسا وغارو بالقديد كيسا شيء غاسو من أعيان الجنة جنة عيال كيدي كمدا مدلقان ديسنان با ديسنان بحير مكو أفريو أما ها هذا كسا كغاران أما كما كغاراني wa shay min a'yanil jannati hudi u jawfkiisa gaara kuma afurayo li'annaha min jinsi thawabi bay kamitaay thawab ka jinsigiisa kamitaay wa wixii lagu amaal marin laha soonka oo loo soo hormariyay wal karamatu la tubdilu al ibadata karamaduna ma buriso ibadada hadii lagu ikraamo ee jannada aynteedii ayn kamida inta banaanka loo keeno uu cabo ama cuno sagoo saaima ku afurimayo waaba caynu thawaabi wey amal marintii oo laftirkeedii oo jannada lagu siin lahaa oo loo keenay wey oo soomka amal marintiisa laftirkeedii wey walaal hadii ay dhacdo karaam ahaan ay u dhacdo marka waxa weeye ma lagu maxay lay way dhacday ba dunyada waxa lagu ikraamay waa tii marka waxa weeye nabiyullaahi zakariya markii uu soo galo kullama dakhala alayha zakariya almihraba markuu soo galo wajada indaha rizqa markii maryama mihraabka markuu u soo galaba risqii buu markaa agteeda ka helayay markii uu yiraahdo xagee waxaan kaaga yimaadeen huwa min cindillaahi way dhahaysay min cindillaahi wawliba waxaa la yidhaahdaa waxay ahayd qudaarta xilliga markaa la joogo aanba loo caado lahayn inay soo dhashaanba oo waddanka laga helo ayay agteeda ka helahayo walaa min acyaani dunyaana lagu afuri mahayo cayaalka adduunyadana lagu afurimayo in wasala haddii uu gaaro caynkaas cayntaasi haddii ay gaarto caynta adduunyadu haddii uu gaaro marka caynku ilayhi ilal jawfi qofka jawfkiisa haddii uu gaaro bikayri likhtiyaari haddii uu ku gaaro caynta adduunyada laftirkeeda haddii bikayri likhtiyaari uu ku gaaro lagu afurimayo amma laakiin haddii ikhtiyaar uu ku gaaro bian u kurihaa in lagu khasbo weeye cala alakli cunitaan masalan aw maca nisyaani ama halmaan miciisa haddii uu ku gaaro jawfka lagu afurimayo cayntii adduunyada laftirkeeda waxaa la yidhi laguma afurayo haddii uu jahli ama ku gaaro ama nisyaan ku gaaro ama ikhtiyaar la'aan uu ku gaaro lagu khasbo ku afurimahayo wey ولا بالجماع الجماع انكو افر ما يبيري ولا بخروج المني منغي سو بخيدي سنا كو افر ما يو كذلك سدا سو كله سدا كو يورو كله تو هدي او غارا وحا ويان بغير الاختيار هدي او كو سو بخو منغو اما با او اهادو بغير الاختيار او اهادو مركا جماعي مع نسيان او اهادو كو افر ما يو وانو صوم كي با حسوسنين كوما افر هيو wuxuu leeyahay walow xaka dakara haddii dakarkiisa uu xogo linaxwi jarabin uu xogo liajli naxwi jarabin cadho iyo wixii la mid a haddii uu dakarkiisa u xogo fa anzale mani dejiyo lam yafdur ma afurayo in lam yaclam hadduusan ogeyn min caadatihi caadadiisa haddii uusan ka ogeyn alkhuruuja bixitaan bidaalika uu ku manigu ku soo baxayo xogiddaas aw calima ama wuu ogaa laakiin lam yudiq ma awoodo alsabra calaa cadami alxaqi xogiddii lawaayiddeedii marka inuu ku sabro ma awoodo wa ilaa haddii uu marka awoodo afdara wa afurayo uuna ogaa xogiddaasi inuu ku mani dejinayo hadduu ogaa marka uuna awoodo inuu iska daayo walaa bilqayi ma tagiina ku afuri mayo qahran xaaluu yahayo isagoo marka dirqis ahoo ku soo dirqisaday ma tagu kuma afurayo idaa lam yarjic hadduusan laaban minhu qay'i xaggiisa shay-un shay hadduusan laaban ilaljawfi gudaha hadduusan u laaban
matagii haddii uu yahay mid marka ku soo dirqisaday oo ku soo dhaafay haddii uu yahay, laguma afurayo ilaa inuu marka qayb ka midihii laabata mooye. Qayb ka midi haddii ay inta soo baxdo oona afkan gudaha afkan timaado bannaanka ah kadibna ay laabato, waa lagu afuraya markaas. Walaa binnukaamati xaakadina ku afuri mahayo. Idaa kharajat haddii ay soo baxdo ilaa jawfihi, haddii ay u soo baxdo jawfkiisa, qahran min qahrin qahar intii ka qahrigo canhu isaga xaggiisa ka ahaada, haddii ay soo baxdo xaakadi oo jawfkiisa ama idaa jarat dheh. Walaa binnukaamati xaakadina ku afuri mayo idaa waqtigii jarat ay dareersato ilaa jawfihi jawfkiisa baalgudeedkiisa ay u dareersato, qahran xaalu yahay jarahaasi oo cunaha jaryaankaasi uu yahay qahar canhu isaga xaggiisa ka ahaada oo way qaharsatay way xoogtay oo sid markaa waxa weyaan xaakadi nukaamada waxaa la leedahay xagga madaxa waxa kasoo xaakada kasoo fuuqda, midda xagga xabadka kasoo fuuqdana nukhaaca la yidhaahda. Marka nukhaamadii baa intii kor maskaxda kasoo degtay oo horay marka waxay u dareersatay dhuuntay gashay, taasina marka wuxuu yidhi laguma afurayo haddii ay khasab ahayd oo dirqis ay tahay, ma lagu afurayo. Bian cajasa inuu ka cajisa weye can majaha iska tufideedii licudrihi laajli cudrihi isaga cudurkiisa daraaddeeda uu iskaga caj uu kaga cajisa weye, kamaa low ibtalaca haddii uu laqo kuula mida nukaamatan xaaka haddii uu laqo min ra'sihi madaxa xaggiisa ka laqo ilaa badnihi caloosha intii ka lianna hada mid kaani min baadinin buu ka ahaaday ilaa baadinin buuna u gudbay, haddii madaxa kor intii kasoo baxdo ay dhuuntaba aysan afkaba kusoo leexana dhuunta hore ugu gudubto min baadinin ilaa baadinin weye, kaasi warkaasi waxba afuritaan lama arko. Laakiin marka inta afka soo gasho oo xaddu daahiri timaado ay dhuunta ku sidbato, markaasa iyaduna aan lagu afuraynin wey oo qahar ugu tagto ama uu ka cajiso marka tufideedi. Walaa biligtixaali indha kuulashadiina laguma afurayo wiid, iyo walidahaani subkashadii lagu afuri mayo. Haddii uu subagii marka madaxa marsado ama indha kuulkii marsado, wa in wajadahaba helo tacma alkuxli indha kuulka dhadhankiisii iyo waduhni wa tacma duhni ama waxa weeye duhniga asartiisii haba ka helo fii xalqihi dhuuntiisa dhuuntiisa tacma alkuxli iyo waduhni labadaba dhadhankoodii dhuunta haba ka helee, ma lagu afurayo haddii uu madaxa marsaday. Maxaa yeelay waxay raaceen lacala haddii aad dhadhanka waxa madaxa ku shubtay dhadhankooda aad dhuunta ka dareento way dhacdaa, laakiin waxa ay raaceen waa meelaha tifintaafiyo yaryaroo aan macno lahayn oo yaryarah ayay raaceen mooye, oo meelaha tinta salkeeda ka soo baxa oo daldaloolahaas yaryarkaabay raaceen mooye, wax markaa oo manfad maftuuxo ay sii ku sii qoodeeyeen ma jiro meesha malaha. Wain wajada alkuxla dhadhan wuxuu yidhi indha kuulkii dacma alkuxli haba ka hela, buu yidhi indha kuulka dhadhankiisii iyo waduhni dacma duhni haba ka helo fii xalqihi dhuntiisa. Walaa yadkhulu ma gelayo, walaa bidukhuuli dubaabi dhe tixsiga geliddiisiina kuma afurayo, iyo walbacuudi kaneecadii geliddeedii kuma afurayo, iyo waqubaari lkansi xaaqinka boorkiisa geliddiisiina kuma afurayo, iyo walqarbalati qubaari lqarbalati shaqshaqa boorkiisa geliddiisiina kuma afurayo fii jawfihi gudihiisa uu galo. Tixsibaa gudihiisa galay kaneecaa ku fakatay oo gudihiisa gashay ama sankayi maskaxda xaggeedii aaday ama dhuuntay aaday ama boorkii meeshii u xaaqayay boorkiisiibaa dhuuntii galay ama sanka galay ama waxa weeye qubaar alqarbalati weeyaan oo shaqshaqii raashinkii uu kala sikinhayay uu shiidahayaybaa boorkiisii wuxuu galay afka ama sanka fii jawfihi jawfkii ama waa dhuunta xaggeedu jawfka uu ka yimaada xagga gudaha caloosha ama jawfka xagga maskaxda, laguma afurayo intaasoo dhan. Wain amkanahu shaqsiga haba u suurtoobayo an yatajanaba inuu ka dheeraado daalika arrinkaas, inuu afka ka duubtay iyo sanka haba u suurtoobayso uu iska ilaaliye, iska ilaali lagu kallifi mahayo sababto ah wax loo qasda ma ahan, wax loo qasdo nafci laga raadiya ma aha.
walaa bibalci riiqi candhuuftii laqideedina ku afuri mayo riiqi alkhaalisi ee saafida ahaa min macdinihina uu ka laqo godkiisa uu ka laqo. Candhuufta haddii godkiisa uu ka laqo, oo markaa waxa weeye godkii candhuuftu waa afka, afka hadduu ka laqo laguma afurayo, laakiin haddii afka ka soo baxdo bushimahan guduudkoodan bannaanka ay gaarto ay soo gaarto, waxaa la leeyahay markaa waxa weeye waa lagu afurayaa haddii bushimaha timaado. Waxay noqotay ajnabiya markaa lagu afurayo xaddi daahir haddii timaado. Walaa bisabqi maa ilmadmadati, luqluqashada biyaheeda ku cararidoodiina laguma afurayo. Walaa bisabqi maa ilmadmadati, luqluqashada biyaheedii walistinshaaqi sandaarsiga biyihiisa ku dhaqidoodiina laguma afurayo. Ilaa jawfihi, jawfkiisa ay ku cararaan. Idaa lam yubaaliq, hadduusan ku xeel dheeraan fiihimaa, filistinshaaqi walmadmadati, hadduusan labadooda ku xeel dheeraan. Qofka saa'imka looma ogola mubaalaqa, inuu ku xeel dheeraada lama ogola, ilaa inuu nijaasa dhaqaya mooye. Haduu dhuunta ka nijaasowdo markaa uu nijaasa ka luqluqanaya, mubaalaqada waa loo ogol yahay. Wixii ku sid badana waa muqtafar, waa loo dhaafayaa, ila waa la amree. Laakiin haddii ay tahay sunnadii uu gudanayo kaliya ee weyse qaadadka, mubaalaqa looma ogola. Mubaalaqa waa inuu qofka intuu dhuunta kor u taago biyaha lalo ka siiyo dhuunta, uu halka iyo dalqada gaarsiiyo biyaha. Mubaalaqadaas looma ogola haddii uu yahay qofka sunnadii oon luqluqashada weysaqaadka gudanayo. Haddii uu markaa biduuni mubaalaqatin uu ku fakadana, waa loo dhaafayaa wey, isagoon ku xeel dheeraan hadduu ku fakadaana waa loo dhaafayaa wey. Istinshaaqna waa sidoo kale mubaalaqadiisu waxay noqonaysaa inuu ku xeel dheeraado sanka intuu biyaha saaro, inuu aariyada kor u jiido. Waa ku mubaalaqo meel fog ay gaarahayaan, markaasi waa lagu afuraya hadduu ku mubaalaqoodo wey. Idaa lam yubaaliq, hadduusan ku xeel dheeraan fiihimaa, labadoodaasi oo madmadadii istinshaaqi, wakaana sabqu ku carariduna ay ahaato fii waaxidatin mid dhexdeeda, waaxidadoo min almaraati marooyinkii ka mid a athalaasi saddexda ahaa. Waxaa kaloo shardi ah marka biyuhu ku carareen inay noqoto saddexdii sunnada ahayd mid ka mid ah. Hadduu marar raabicaa ku daro oo raabicada biyuhu ku fakadaan, yuusanba ku xeel dheeraana waa ku afurayaa, leanna ma'muur ma aha, lamaba amrinba. Madluubu wuxuu ahaa saddex goor inuu isandaarsado, saddex goor inuu luqluqdo. Saddexdii marka badan oo afaraad haddii intuu ku daray biyuhu ku cararaan, waa loo dhaafimayo, waa ku afurayaa. Walaa binawmi, hurdadina kuma afurayo. Wain istaqraqa nahaara, maalinkoo dhan haba maasheeye, kullahu maalinka dhammaantiis haba maasheeye, hurdaduye nawmkaasi haba maasheeye ma ku afurayo. Walaa biliqmaai, miyir daboolankiina kuma afurayo. Idaa afaaqa, hadduu miyirsado, laxdatan ilmilicsi oo kale, hadduu qadar yar hadduu milicdo, finnahaari maalinka dhexdiisa hadduu miyirsado. Iqmaha haddii uu markaa iskaga maqnaado maantoo dhan, laakiin qadar yar oo waxa weeye aada u yaro daqiiqado kale uu miyirsado maalinka dhexdiisa, soomkiisi waa u jiraa bishardi, laakiin aan tuujada in la helo minhu shaqsiga xaggiisa niyatu, niyadi in laga helo fii waqtihaa, waqtigeeda dhexdiisa laga helo. Xalay waa inuu niyaysta. Haddaanu xalaba niyaysan oo xala miyir la'aa, waxba kama jiraan soomkiisa maanta. Walaa bilfasdi, talaantalkii ama isisarmayntiina kuma afurayo. Iyo walxijaamati, toobinkii kuma afurayo. Fasdigii iyo talaantalkiina kuma afurayo. Bal humaa, labadoodu makruuhaani, waa laba la kahdo karaahiya weeye. In adcafaahu, haddii ay shaqsiga saa'imka daciifinayaan, cani sawmi, soomka hadday ka daciifinayaan, ka an yuxwijaahu, inay u baahi gelinayaan weeye, oo u dhibaato gelinayaan, ilal fidri afur, markuu dhiig baxo iyuu afur u dhibaatoonayaa. Wa ilaa haddii kaloo aanay wax dhibaata u keenaynin, fahumaa, labadoodu khilaaful awlaa weeyaan. Sidii wanaagsan bay khilaafsan yihiin, karaahiya xataa ma gaarto.
walaa yasixu ma ansaxayo siyaamu lciidayni, labada ciidood soomkoodu ma ansaxayo, labadii ciidood soomkoodu ma ansaxayo, ciidul adxaa iyo ciidul fidri labadaa ciidood soomkoodu ma ansaxayo. soomkooda marka ama ha laga soomo sunno ama farad iyo qado ha laga soomee soom oo dhanba in la soomaa ee ma ansaxayso wey, waana xaraam. walaa yawmin walaa siyaamu yawmin maalin soomkeedina ma ansaxayo, yawmkoo min ayaami tashriiqi ayaamu tashriiqa kamid ah, ayaamu tashriiqi athalaasi ee saddexda ahaa, mudlaqan daysnaanba isagana ma ansaxayo, iyadoon la kala qaadin likhabari saxiixi saxiix muslim xadiidkiisiibaa marka u daliilaho uu yidhi nebiga suubanay sallallahu wasalam mubaaraka calayhi, ayaamu tashriiqi ayaamu aklin wa shurbin wa dikri illaahi tacaala. ayaamu tashriiqi waa saddexda beri oo ciidda ka dambaysee, ayaamu aklin weeye cunitaan ayaamahood weeye oo lama soomo, wa shurbin cabitaan ayaamaheed weeye, wa dikri illaahi dikriga ilaahay ayaamahoodii weeye. walmuraadu annahaa ayaamun ayaama inay yihiin, laa yajuusu sawmuhaa saase looga jeeda waa ayaamo in la soomo aan la ogolayn. imaamu shaafici qowlkiisii qadiim ahaaba wuxuu leeyahay waxaa la soomi karayaa saddexdii beri oo salaasatin fi lxaji la yidhi wa sabcatin idaa rajaca la yidhi, oo qofka xaajigaahi markuu hadyigii waayo beddelkeeda uu soomayey tobanka beriyo uu soomayey saddexdii xaajigu uu xajka ku soomayey ayaamu tashriiqa dhexdiisa waa la soomi karaa, qowlkii qadiimaha imaam shaafici, laakiin waa qowlkii uu ka laabtay oo qiil buu xisaabsan yahay. qawigiisu waxa weeyaan waa jadiid uu ku alifay marka masar ma ogola qowlka jadiidihi. walaa siyaamu yawmi shaki yawmu shakiga soomkiisiina ma bannaana, yawmu shaki in la soomaa isaguna ma bannaana, wahuwa yawmu thalaathiina min shacbaan, yawmu shakiga la yidhaahdaayo maalinka soddonaad oo bisha shacbaan ramadaan ka horeysa soddon ay tahay, oo dadku ku sheekaysanayaan bishii aragtideedii, bishii waa la arkay ku sheekaysanayaan, ayna wax ka markhaati kacay uusan jirin ama khabar markaa waxa weeye uu ka khabraya kayr mawthuuqa duraba ha ahaadee uusan jirin marka khabar kayru mawthuuqihi, marka dad baa aan ku rumaysanayo oo qofkii ku mawthuuq ka dhigta oo markaa ka rumaysta ayaa qaadanayo. laakiin middani waa hadadaf oo waa war ku tiri kuteena waxaa la yidhi bishii waa dhalatay iyo carada isla marayo, wax marka xaqiiqa ahiba la arkay iyo waxawey meelbilaa laga arkay iyo qof hebilaa arkay ma jiro. yawmu shakin baa la yidhahdaa. walaa yawmin siyaamu yawmin maalin soomkiisiina ma ansaxayo, yawmkaasoo min annisfi niskii ka mida niskii athaaniya ee labaadoo min shacbaana bisha shacbaan ka mid ah, ilaa idaa saama inuu soomo mooye daalika niskaas labaad inuu soomo can fariidatin farad xaggii inuu ka soomo mooye, aw amase waafaqa inuu waafaqo mooye caadatan caadadoo lahu isaga usugnaatay, aw wasala ama inuu xidhiiriyo mooye sawmahu soomkiisa bisawmi shayin maalin soomkeeda shay soomkiisa inuu la xidhiiriyo mooye shaygo min annisfi niskii ka mid ah lawali horreeyey walow bilyawmi alkhaamis cashar maalinta shan tonaad baa allah ka dhigay. waxaan kaloo la ogolayn buu yidhi in markaa qofkii uu soomo bisha shacbaan niskeeda labaad inuu soom ku gaar yeelo ramadaanna la xidhiidhiyo, maxaayle wuxuu noqon hadduu awal uusan soo soomi jirin soon uu caado lahaana uusan ahayn mid qadaa iyo mid nadara iyo midna uusan ahayn ee uusu u joogo ramadaan niskiisa labaad intuu soom ku soo booday ramadaanna ku xidhiidhiyey, kaanama isagoo ramadaan ziyaadiyay oo kale buu noqonaya uu ekaanayo. taa marka lama ogola, laakiin waxaa lagu ogolaanayaa inuu soomka uu niska labaad soomayo caado inuu u lahaa awel bil kasta inuu niska labaad ka soomo waa ku soomi karaa oo caadadiis hore u waafaqay. wuxuu kaloo ku soomi karaa inuu niska hore qayb ka soomo oo shacbaan niska labaadna ku daro kadibna ramadaan haduraha kusii daro, walow bilyowmi alkhaamis cashar maanta shan iyo tobnaad niska horey u dambaysaa hadduu maanta shan iyo tobnaad soomo niska dambe waa soomi karaa.
ويحرم وحا حرام نغونا يا على الصائم مدك صومان دوشيسا وحا كحرام نغونا يا القبلة لنكشا ايا كحرام لنكشا ديبا كحرام نغونا يا قفك صومان والمعانقة اللغميسي با كحرام معانقة اس اللغميسي با كحرام قورتو اللي سلنا فمعانقة اللي يرادا ايو نحوه ما اللواس وحي اللمدة ايو نحوه ما ايا كم ايا كحرام القبلة إيه والمعانقة إيه والنحوهما وحي اللمدة إيه كحرام واسقار مرك حرام نقول أيان انت حركت هدي دقاجين إيسو بذلك هدي دقاقيسو بذلك قبلة داس إيه معانقة دا شهوته شهوديسو هدي أي كرد دقاقيسو هدي اجتهاديسو كرد دقاقيسو إنو حاسكي سيدون كدو باحالك هدي يا وحاسكي qof marka waxa weeye in xumaha ciyaalkiisi iyo waxa laga hadli mahayay iyo hooyadiisa iyo wax maxrama laga hadli mayay waxa askiisi waxa walaan mid kale ajnabi loo ogolayne ayaa loo diiday ramadaanka isagoo sooman inuu marka dhunkado hadiiba ay dhaqaajinayso shahwadiisa dareenkiisa hadaan dhaqaajinayna waa karaahiyo way noo soo socotaa ويسن وحال سنين يا له شخصي صائم كا وحال سنيا تعجيل الفطر افرك دد جنتي سبا لو سنيا انو افرك مركو يقينيو قرحدي اني دعدي انو ادغدغو انو افرو وتاخير السحور سحور تدب دغيديدنا وا لا سنيا مركي وسن شكي كو دعينين او مركا وحا ويه او اوغادو مركا ان او جيرو وقتي وسن شكي كو دعين انو ادبدغو ee waqti uu dibdhiga gaarsiyo inuu shaki ku dhacayo ama waa fajarkii dhashay lama rabo wal igtisaal umayrashana wala waxa weeyaan mayrashadina waa la sunneeyaa anil hadasi hadaskii inuu ka mayrto al akbari weynaa qabla al fajri fajarka ka hor qofka soomaali intaan waagu ku dhalan inuu ka qabaysto hadathul akbarkii janaabadii inuu ka qabaysto waa taasna waa la sunneeyaa haduu waagu ku bariyo isagoo aan wali ka qabaysana waa qabaysan karaa oo isma diidayaan soomka iyo qubaysku dhagaha unbuu ka xeeladaysanayaa in biyuhu ka galaan iyo meelaha manaafida awe inuusan dhegta dhaba biyo u dhoweyna lama rabe dhegta inta muuqata in xadaskii laga mayro waa la rabaaye sacabka intuu biyo ku shubo oo dhegta hoos ujeeyada u jeeda biyaha ku riixo iyo iyadoo sidii hoos ugu jeeda ka soo jafayaa biyihii wey dhegta kalena siduu yeelayaa markuu qabaysanayo isagoo sooman wasa walifdaaru afuritaana waa la sunaynayaa cala tamri timir inuu ku afuro inta yasara hadduu tamrigu u fududaado wey wa ilaa hadduusan u fududaanin oo timir aanu helin facalaa shayin shay inuu ku afurana waa la sunaynayaa shaygaasoo xulwin ee macaan kadaalika sida timirtoo kale والإكثار بدين والا وإكثار الدعاء الدعاء بدين تيدين والا سنية خصوصا غارهان عند الإفضار أفريتان كاكتيسا مركو أفريين الدعاء بديو أيا الله سنين هيا والا أجيب يا غفكا صائم كا وإكثار القراءة القرآن دي قرآن كينو أخريو أو بدي الله والا سنين يا وإكثار القرآن قرآن كبدين تيسي والا سنين يا وصدقة صدقة بدين تيدي في رمضان رمضان كالحديث إنو قرآن أخرين تيسي صدقة بدين والا سنين يا دعاء مركب كدعاء سنة وارد ذا وحاكم ذا اللهم لك صمت على رزقك أفضرت وبك آمنت ولك أسلمت عليك توكلت ورحمتك ورحمتك رجوت وإليك أنبت اللهم ذهب الظما وابتلت العروق وثبت الاجر ان شاء الله تعالى يا واسع الفضل اغفر لي الحمد لله الذي اعانني فصمت ورزقني فافطرت اللهم وفقنا للصيام وبلغنا فيه القيام القيام نجارسي واعنا عليه والناس النيام نو الى نو كالمي سوجيدك والحال الناس النيام ايينك وهرد وادخل الجنه بسلام سالمين حال النايب marka aad ka taasi ducadaasi inuu akhriyo waa la sunneeyaa wayugrahu waxaa la kaadaa lahu lisaa'imi waxaa loo kaadaa alfasdu talaantalkii amase isi sarmayntii baa loo kaadaa iyo wal xijaamatu toobinkii baa la kaadaa wa madghul cilkina waa loo kaadaa il macluuki wax la calaliyo calaajintoodiina waa la kaadaa madghul cilki
macluuka wax la calaliyo markaa calaanjintiisii baa la kahdaa inuu wax calaanjiyo waxa uu maanta odhan gawsaynayo inuu laqahda waaba ku afuraya laakiin waa karahaya inuu maantana wax afka uu ku jajabinayo oo gawsaynayo calaanjinayo xanja aan dhadhan lahayn oo kaleeto ama dhadhankeeda uu tufayo oo kale inuu iska gawsayo waa karaahiyo haddii uu laqana waa ku afurayaa wadowqu dacaami baa karaahiyaa dacaamka dhadhamintiisina waa karaahiyo inuu markaa waxiyo inuu macaan yahay in kale aan dhadhamiyo inuu yidhaahdo waa karaahiyo waalmubaalaqatu ku xeel dheeraadna waa karaahiyo fi lmadmadati luqluqashadii lagu xeel dheeraado iyo walistinshaaqi sandaarsiga in lagu xeel dheeraadana karaahiyo weeye haddii uu mubaalaqadaasi uu ku fakadana waa ku afurayaa waalqublatu dhunkashadiina waa karaahiyo iyo wanaxwaha wixii la mid ah idaa lam tataxarag haddaysan dhaqaaqaynin bihimaa labadaasi qublada iyo naxwigeeda shahwatuhu shahwadiisu haddaysan dhaqaaqaynin wey haddaan shahwadii dhaqaaqaysana waa soo marnay oo xaraam bay ahaydba haddaan shahwadu ku dhaqaaqayninna waa karaahiyo unbay ku siman tahay waliyasun ha ilaaliyo nafsahu naftadiisa cani shahawaati waxyaabaha naftu ishtahayso oo dhan ha ka ilaaliyo allatii laa tubdilu sawma aan burinaynin ka shami riixaani riixaanyaalka waxyaabaha carfoon carabsigoodoo kale wanadari ilayhaa iyo walamsihaa limaa fii daalika min atarafuhi alladii laa yunaasibu xikmata sawmi waa tarafuhu baa ku sugan waxyaabaha ay naftu jeceshahay oo udugaa waxa naftu jeceshahay oo lebiska waxa naftu jeceshahay oo subaga iyo dufanka iyo saliidaha la marsanayaa waxaasoo dhanba ilaa uu ka intuusoomay ilaa uu ka afuro inuu ka soomaa wanaagsan waa shahawaadka waxa naftu ay ishtahayso oo dhan si markaa xigmadii soomka meesha marka qofka uu u dareemo ilaan soomka waxa weeyaan xikmadiisu waxay ahayd inuu qofku tarafuhaas aanuu faqiirku haysan in la dareensiiyo marka waxa weeye qofka qanigaaw cunnada iyo cabitaanka kaliya maaha marka waxa faqiirku u waayey ee waxaanoo dhan wax la isku tajamulo iyo wax la tasayunkii iyo iyo markaasi tadahunkii iyo wixii oo dhan iyo tadayubkiiba waa waayey wixii oo dhan marka adigna naftaada inaad dareensiisid waxa saasaa lagugu marka di laakiin soomka ku afuri mahayo waxba inoon markaa uu nuqsaamo ajrigu maahane lagu afuri mahayo saa darteed amarka waa fiican qofka markuu sooman yahay inuu markii uu soo afuro maqribkii oo kaleeto inuu diibka iyo duhniga iyo qabayska iyo labiska iyo waqtigaasu inay u noqoto laakiin markii intuu marka sooman yahay maalinkii inuu waxa weeye waxyaabaha naftu ishtahayso dhan iska daayo waliyasunaa ilaaliyo nafsahu naftadiisa ka ilaaliyo bicani shahawaati shahawaadka ha ka ilaaliyo walqiibati xanki ha ka ilaaliyo wanamiimati isku diriddii ha ka ilaaliyo wa kulli qowlin qowl kulligiisii aw ficlin ficil kulligiisii qabiixun xun wey haddee qiibada iyo namaamada awalba waa ma'muur buu ka ahaa inuu nafta ka ilaaliyo laakiin waxaa si gaar ah marka ramadaanka inuu uga ilaaliyo loo farayaa waxay leeyihiin dhibaato marka kale oo ramadaanka aysan lahayn oo marka kale ramadaanka dembi baa lagaaga qorayaa bay ku siman yihiin laakiin ramadaanka waxay dheeri la yihiin dembigii waa lagu qorayaa soomkiina waa kaa halaajinayaa soomkaagii baa ajrigii kaa nusqaamayaa wey ajrigii bay baabah kaa dhigayaan haddiiba soonkii laftigiisii waajibkii kalihii uu kaa dhaco wax fadliya ajriya ka heli maysid wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam.